kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xidheen ka imanaya xafiiska telefishinka kulli ee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa aniga oo warsamo la dheer qodobadan idin ku hayo xaqiiqda dawladda Soomaaliya oo digniin u dirtay shakhsiyaad ay sheegtay inay siyaasadeynayaan dagaalka al-shabaab madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuqii degmada Wajale ee gobolka Gabeley xisbiga mucaaradka wadani oo xukuumadda Soomaaliland ka dalbaday inay baaritaan ku sameeyso sababta ka dambeysay dabka gubay suuqii Wajale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo tacsiyay ganacsatadii ku hanti waayay dabkii ka kacay suuqa Wajale qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar waa adeega bulshada imikay haatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan dawladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay siyaasiyiin ay sheegtay inay siyaasadeynayaan dagaalka ka dhana xarakada al-shabaab mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhaxraadinaya halganka xaq ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo waxaan u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda ama ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay waxay saacadihii ugu dambeeyay howlgalo culus oo military ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah dalka waxayna ka soo hoyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed qaranimada iyo dowladnimadeena wax weynna u ah maanta aroortii hore saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka galmudug iyo shacabka galmudug ee go'aansaday qawaarishta iska dulqaadaan waxay howlgalo guuleystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Amaara oo u dhexeeya Amaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiray howlgalada ciidamadu waxay dagaal toos ah la galeen maleeshiyaadka qawaarishta, nasiib wanaagna qawaarishta ama cadawga halkaasi waa lagu jabiyay waxaana la gaarsiiyay khasaare ballaaran oo dawladdu dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. goobaha muhiimka ah ee rabno inaan shacabka la wadaagno cadowga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeello, Xindhibi, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Amaara. waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idinla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka qawaarishta shalay lagu gaarsiiyay deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga. inta la og yahay in ka badan 30 qawaarij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi waxaa suuro gashay in goobta dagaalka lagu gubo 4 gaari oo cadowgu ay lahaayeen halka gacanta looga dhigay 2 gaari nooca dagaalka ah dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaaley Ciidciid oo ku yaalla jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha dhexe ee dowlad goboleedka Heer Shabeelle in howlgal military waqti dheer qaatay oo halkaasi weli ka socdo shalay gelinkii dambe xalay ilaa saake ciidanka qaranka saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad qawaarij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodi halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeelaynayaan sirdoonka qaranka oo helay xogta qawaarijtan ayaa suuro geliyay in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaaleysanayeen waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac qawaarijta uu halkaasi daadsan yahay sidoo kale la burburiyay wax kasta oo saanad ciidan ah oo halkaasi ku diyaarsanayeen inkastoo howlgalkaas uu weli socdo haddana dowladda rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka la soo afjaro xubnaha qawaarijta ee farakutiriska ku haray deegaanada Ciidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socdo ugu dambeyntii waxaan mar kale boogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga baxsanaya mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhexraadinaya halganka xaq ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo waxaana u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay waa mahadsantihiin madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay dabkii gubay suuqii ganacsiga ee degmada Wajale ee gobolka Gabeley
مدحوينها جمهوريه سومالان مدن موسى بيح عبدي وحمرغدا يتيرانيدا لا قيبسان يا مواطنين تي هانتيدود كو واي مصيبه دبكي حالي ككعي سوق قناسي مغالده وجاله مدحوينه اسوكو كتيرانيسان ديباتدي كدلاتي دبكاسي وحمواطنين تي هانتيدود كو باباداي اي بو اوغو بريا انو عوض خير قبا كسي هانتيدودي اسوكو اوغو باقاي اني نيودودا وناجيان كسو كبشه دغدغن او ديار غروبان يغو الهه اسكو خدايا مدحوينها جمهوريه سومالان وحو عيدان كدبدمسك يلالينتا بدقبك hantida ku amaanay kaalinta ay ka qaadateen sidii dabkaasi loo damin lahaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u mahadnaqay ciidamada dabdamiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaatay daminta dabkii xalay wuxuu madaxweynuhu hay'adaha amniga u qaabilsan faray inay si hufan baaritaan ugu sameeyaan sababaha keenay dabkan soo noqnoqday ganaasatada wuxuu faray inay u hoggaansamaan talaabooyinka iyo habraacyada ciidanka dabdamisku siinayaan muwaadiniinta si looga hortago mar walba khataraha iyo khasaaraha badan ay sababayaan masuuliyiinka dabka gudambeynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi wuxuu ugu baaqay bulshada inteeda kale inay u kacaan sidii dadweynaha hantidooda ku waayay dabkii baabiyay suuqa qaraaxsiga ee degmada Wajale loogu kicilaha iyo sidii dib loogu xoolayn lahaa si ay uga soo kabtaan masiibadan ku habsatay iyadoo xukuumadduna doorkeeda qaadanaysa war saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray waxaa ku seexanaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Naasir Yuusuf Daahir warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta jaamacadda badacas ayaa soo dhaweeyay barayaal sare oo wax ka dhigi doona jaamacadaasi Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan boosaso noogu diyaariyay mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda badacas ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaso ku soo dhaweeyay laba professor oo wax ka dhigi doona sanad waxbarashadeedka jaamacadda ee 2023-2024 mas'uuliyiintan ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay labada professor oo sanadkan jaamacadda wax ka dhigi doona ee aad baan soo dhaweeyayna labada doktor ee noo timid doktor Tijani Abdul Qadir Ahmed iyo doktor Muhammad Amin Balla Amin Al Haj oo mutakhasisiin ku kala kulliyadda ee dhaqaalaha iyo maamulka iyo kulliyada shariicada qaybeeda kala duwan labada professor oo midkoodu ka yimid Sudan midka kalena uu ka yimid Saudiiga oo midkoodu yahay mushaarik oo yahay ama ustaad ka yahay jaamacadda Ankara ee kulliyada ilaahiyad ee professorka kalena maqaalad badan iyo waxyaabo badan oo uu nashriyay iyo wax badan oo uu qabtay ay jiraan oo professor ka yahay jaamacadaad u fara badan ujeedka ugu weyn ee professoradu noogu yimaadeen ee ayaa waxay tahay in kor loo qaado aqoonta sare iyo cilmi baarista taasoo jaamacaddu ay fishin dheer ay ka leedahay sidoo kale waxaa meesha ku jirta isdhaafsiga khibradaha muddada ay joogaan waxay jaamacadda ka saacidi doonaan in ardayda ay baraan aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin sidoo kale ka jaamacad ahaan ama ka maamul ahaana waxa laga faa'iideysan doonaa khibradooda aqooneed professorka ayaanu maanta waxaan ku soo dhaweeyneynaa jaamacadda badacas si ay uga faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed Puntland gaar ahaan Boosaaso professorka runtii talaabadaas waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa maamulka jaamacadda badacas isbeddelada waaweyn oo maalin maalinta ka dambeysa uu ku tallaabsanayo oo bulshada iyo ubadka iyo jiilka Soomaaliyeed oo mataqaana horumarin dhanka waxbarashada ah ugu sameynayo runtii talaabo bogaadin mudan weeye waxaanu halkan u joognaa anagoo matalayna jaamacadda Red Sea ama Badacas waxaan halka u joognaa in aan soo dhaweyno laba professor oo jaamacadda u yimi inay gacan naga siiyaan dhinaca kale labadan professor ee boosaaso lagu soo dhaweeyay maanta ee wax ka dhigi doona jaamacadda badacas ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan magaalada boosaaso isla markaasna ay wax ka dhigaan jaamacadda badacas oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala deegaanada Puntland al-shukr ajzalahu li al-ikhwa bi usrati jaamacati al-bahr al-ahmar bi madinati boosaaso bi jamhuuriyati Soomaaliya ash-shaqiqa على حسن استقبالهم ووفادتهم لنا إن شاء الله سبحانه وتعالى
أنا محمد الأمين بل الأمين الحاج وأخي البروفيسور التجاني عبد القادر أحمد، وإن شاء الله سبحانه وتعالى نعدكم أننا سنكون لكم سندا وعونا وعضدا إن شاء الله سبحانه وتعالى، ولن نألو جهدا في أن نقدم معكم كل ما يقدم ويفيد ويطور بإذن الله سبحانه وتعالى هذه الكليات المتخصصة والجامعة. بارك الله فيكم. أتغني بوس إس بي سي بوساسو. حسبك معارضك يا وداري أي حكومة الصومال لن كدل بضي إني باريتان كسميسو سوف تكدم بيسدب كي قبي سوق جناحسي جاي وشالي مسؤولين تصرح ايه كترسان حسبقا معارض كي وداني ومان تكرمير كتيجي سوقي وچالي وهبين نبدي حالي تبقب سدي وقبهان تيبه قبي مسؤولين تر اوشير چرايتكو قبطي سوقي قبطي ايه وچالي ايا حكومة دا كل دليلي اناني مركي هربا مسؤوليات اسك سارين سوقا او اي تالي هان تدي اوغو بلارنيد اي شعب كرير سومالي لان مسؤولين تن شركة چرايتكو قبطي سوقا قبطي ايه وچالي او كلاها حوغي يهجود ايه حسبقا معارض كي وداني خدر حسين عبدي قدومي كحيجين كال اسبقاسي أبو بكر عبد الرحمن قود بيجي مسؤولين سرق أو كتر سن حسب يعني أي حكومة أو باقي إني باريتان دك دك كوسا ما يسوق وحيد دفكاني سوابي وأكد عينو قال ذا دب حالك قاعي أبارس جدي ومصيبه وحويا وحيل هاي كنا ده ونقص مرينا لكن هل قطب إن كده واتي الربا وحويا مقال جناسيات كإنتن لك هل تبدا مسوق يوجو يراي معقول ما ها وحن لين هاي أما أنا قد بينا نفرين تاسون وباقو درينا هاي مقالة داني وباهان تاي دبدا مسلوح جدا وأود أود أولا إن هاي هاي دين قرمت كيس وفي عيني وهو مادام يتهي ماشي دقالة مادام يتهي حرمتي قناسيك هانتي داني هو هانتي نقبروت إن نقب هباطي هانتي دان واقو ريزي تي واهين فردو هو يان وإن إلهينا وشكر لنقنا وإلهينا عويل نقوي ديسنو إن لا تشهدوا وحويان وحن وحي كينا إلا قوضا حدلا أولا طابتانا وحويان وا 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 لوبا حيا وقضب لوبا حيا إن وحن وحا السيد أفكتك وهلكو كايمانا يلا طابتو وحويان وحن لأنا عدي هوشالي وحويان باريس بها لقود شدا وندو شعب أمتاقن عنميس باريس تو وإن جواب يالتو وحن أقول باقي إن حكومة دو إن فلسو إنا لله وإنا إليه راجعون. مصيبة كلا أيا ما أنتنا نقول عدي إلهي وحين نكبر يا نعين إلهي مصيبوي كي نقل لحيو ددك ولا ليه إنا إذا بتدسو قادين إلهي عوضنا قصميو وسوق اللي بعده وينا هو وينا سومال لان جبته نقول بس أنا ضد جده هو ده كنت وارين هذه عادو مرقب بدن وارين هذه عادو حمد وحنون بدن وأنا كفن نهاي تذكى ولا ليه إني أدب تجادينا وكتع سيديننا فرين تان ما أنت دون إننا نحاول كنقدرنا حزبي هان وحوي دوني ده وحس كده عامتشو وح كستو دوني ده على سبب بيلي إلى هاي بقرآن كيس كوش هاي وح اللي بين السبب ليه وحس كده على دعاؤنا الله ده تدته وقدره وده على هالكالو دافع مشرتم dadku waxay u baahan yihiin in arintan baaritaan rasmi ah lagu sameeyo sababta dabkan dhalisay iyo waxyaabaha u dhacay iyo sababta dabku inta in lagu gaaro waxyaabaha imika dadka deegaanka iyo ganacsatadu ay noo sheegayaan waa jaalo wax kamida runtii waxa aad iyo aad looga xumaado looga murugooda in hal dabdamis oo kaliya tii magaalada inta leeg ee ah magaalo ganacsiyeedka ugu weyn maxaan ku raadaa Somaliland ee aynu ugu talagalay inuu dry port ki jiro suuqa inta leeg ee maqaalaha inta laygi ganacsiga inta laygi ka furan yahay in hal gaari oo yar oo dabdamis uu jooga runtii marka hore taasaba dayac ahayd oo runaantii mas'uuliyadeedana ay xukuumadu leedahay sababta ay u ogolaatay in hal gaari oo yar oo kaliya tii magaalada inta laygi uu joogo dabkii halkan ka dhacay iyo kii Hargeysa ka dhacay ee Waheen ka dhacay midna bawladdu wax lagu qanco dhagahoodu ay maqleen ma jirto dawladda waxa looga fadhiyaa baaritaan rasmi ah oo madax banaan oo dadku ku qanci karo sababta ay dababkaasi u soo noqonayaan ay u dhacayaan waa in la cadeeyay weeye waa in aan laga hadin weeye
وكمرغوننا وكحماننا ونهانتي لدرين بانو نهي شعبك ولا لهينا جناح سجودي اللي بتدسو قاعدي إلى هنا وحنو قبرينا إنه إلى هاي عود نقصيو شعبك السومال لأن دقسية ده أنا وحنو قباقينا إنه ورا له زقرب تاجان إن شاء الله هالكن يدب ودسمي ويكقروح بدنان دون تاسد أي مكتاعي أم في تجنانو أنا قاعد أنا هدي لها إن شاء الله صوبت هاي وحنو دعيان. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإنا إليه راجعون مصيبة أورطال كان كده عضي مصيبة ده نوا مصيبة عادي هذا نضحون هاي إلهي نوح نوقا وعلى برينا إنه إلهي عوج خير قبك السيو تذكي أي مصيبة ده هالكم كتابتي أي دباتة ده نكون عضي إلهي وح نقول رجيني نايرو عوض علم في عن سيو ونقد عينينا دبوه ويدعان دعان لكن دبها وحبا على قبرتها وح نصيب دراها حكومة دو وليس ودين له وحن محاك قبحنا وحن ذلك سادة يا عادة خط الشهادة عضو وحوار دعان لكن هراي نقول عضي إن تيه هرا عشر لقى قاتها إن عشر كأنا وحن ودعين كري لهين لقى قاتها إن هدي أي دعضو سيدك دقى إن لو دمية أي هيد إن أي واحد ماتا أي طبعا يلا واتن حبدود بأي جوغان ودب دمسي وقعدة وغور سوا أنا بخارك وغور سيار دافين بأي هيد وضيعة أي كسر من يسوع حكومة ضد كيجي ويمشى ومشى وقبلارن الجناسية سملا يلوي ومشى دخل وقبلارن سملا يلوي سيدا عودة يرسن يسوع سيدا عشر وقاضن لا هاي تلابو إنك يرد عي وخلد حكومة وين أي بارتان رسمي أسميسا وحنا إنه ندب دعنا وين آدي أدلوك تحديرا معلوم والبعضن برارتون الله نمانورتو ودبتيه oo baartaan bal sameeyay la yiraahdo waxa weeyaan waxana waa wax jaarashayna ka dhaca wax maalin walba dhacaya waxa kugu dhacana waa in talaabadii aad kaga hortegi lahayd ama talaabadii aan waxaas u waanayn lahayn lagu xeyo dadkan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu cawd khayr qabo bixiyo xukuumaduna waa inay baartaan degdeg ah sameysa wixii keenay inay u haysa ilaahayna waan walbareynaa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa xilibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa tacsiyeeyay dadkii ku hanti waayay dabkii ka kacay suuqa ganacsiga ee degmada Wajale mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Soomaaliland ayaa ka tacsiyeeyay shacabka ku dhaqan magaalada ganacsiyadka Wajale dabkii xalay burburiyay hantidii ay muddo badan soo tabacayeen وحويان دبكي ككعي سوقا وجهالة رونانتي ساكور هيسان دبكو بريهان دنبه إنو قمع عصبا وحادار كيسا سوقي واهين دبكي مشكلة دي كدعلي واقي دويد ماانتانا وكا وجهالة هدانا مرلا بعد قبصدي ورتو واحان لان هاي شعب كي وحكو يلو بي إلهي هاي ديكا عويلو وحويه هانتي دي كا بابا دانا الى هي مال خير قبطه هيدي كاسيه ان شاء الله وحسن مضرن حلقا ان لا غهره ما هي او اينو تعسدا اون درنه وحمدن ان دي وخ ليسكا ويديو وخيابها وحي كو يمادين رون هانتي وخ صحه او امكا اينو شيغنا ما هينو وحانا قومن ان حكومته ay u saarto gudi baariseed oo soo saarta waxaanu ku qaraano markaas shacabkuna ay deeniyad sami ku qaabil lahay waxaanu u baahanay marka hadii xukuumadii wali aanay waxba ii sheegay inaga soo ino soo saarin oo ay gudina u saarin wali deenaynu xukuumadu kaliya ku haleyna ma aha malaa oo dewaabe mashquulsan iyagu in de golaha wakiiladu isaga laftirkiisu shaqada guto inuu gudo u saaro in baaris qoto dheer la sameeyo sababaha ay marka mushkiladan ku timi xalal ba marka ka dhalan doono marka mushkilada la sheego wax rajaynaya taasi inay noo suurto gali doonto intaan kalfa dhigo xurmin hadii aad leedmo shacabkiina waxaan leenahay walaalayaal idinla dareen baan u nahay murugada waa idinla qaybsanayna aad iyo aadna waa ugu xunnahay wax kasto oo awoodeydana waa kaga qayb qaadanayna insha Allah biidnillaahi ta'ala qof kasto aqli lagu garanayaa inay wax qorsheysan tahay oo laga shaqeeyay tahay marka waxaan u baahanahay horta oo aan shacabka doonayaa inaan la wadaago in feejignaan in la muujiyo waa in aad iyo aad iyo aad loo taxadiraa
وإن إيش الوهي يجاي سيقنا قف ولبا ماشي سي عدة لدرس كاية عدة صوم مرتا يدتك وحيبسنا هي يدتك وحانا قرانا ينكش شقينا هي إنا السمية ومحن كلاوكو تلينا هي إنتا هم بارتان يا هول كلب اللي قارين ميلاها سوقي دا ولي بدقبا إنا كامرا دا كوحردان أو كامرا دا قولان أو سوق دين عيدي سا إيا ميلاها لو صومر أيو أي ميل والبا مقرانا سايي كامرا دا كوحردان أو كامرا دا هاسوحي ليهن راد راع oo meelaha wax ka dhacaan iyo saacadaha aydan meesha joogin ee daqdaqaaqyada ka socda baa ku ogaanaysan hada guushaan iyo hadii qofka meherad uu aan haystana uu yibsan karaya kamarad marka ina arrimaha sameeyaan ina dad tababaran oo aydinku hadii Allah idmo ha iska dhex baadaan dadku kala fiire dheer yahay oo binaadanka qaar baad deerankoodu si fiican u shaqeeyaa een hawsha suu aan aan anagu waxaan rajaynayaa abaabulka ugu horeeya inuu ka yimaado shacabka iyo suuqyada iyo dadka hawsha wada een ka gola ahaan waan la wadaagaynaa dhibta waan la qaybsanaa shacabka waxaan ku dadaalaynaa xukuumad iyo golo inagu isu wada dhan in baaritaan la sameeyo oo aynu een demeel ku ogaano maalin walba inta la yiraahdo meel ba gubtay waxa ogtihiin de suuqi waahan uu gubtay dhaqaale weyn bay ilaahay waa in gaga gubtay een saameyntiisina waa tan oo imka weyn haysa kan saameyntiisu waa inagu soo socota marka een dadaal baan faran inaynu u xibaadno inaynu magaranaysay cid kasto oo arintaas de xiriir la leh ay magaranaysay inuu la kaashano ilaahayna la kaashano waxaan awalan ilaahay subxana wa taala uga baraya dadka reew wajale ganacsatadeeda shacabka magaalada wajale een iyo guud ahaan umada aan ku nool magaalada ganacsiga ee Wajale in Ilaahay subxaana wa taala ciwad khair qabasiyo waa dad runtii murugmaala waa dad runtii ku suntan ganacsiga dalka waa dad runtii gobnimo leh oo gobnimada dadka kale dheer yihiin ganacsatada kale ee Soomaalida ama Soomaaliland dheer yihiin waxa weeye waa dad isku duuban waa dad runtii isjecel isku duubnidooda iyo wada jirkooda ayaan horta marka koowaad kula dardaarmaya waxna waa qadar Ilaahay qadarka Ilaahayna sidana looma baajin kareynin bedel khayr qaban Ilaahay waan idin ka baryaynaa waan idin la qaybsanaa murugada waan idin la qaybsanaa maalkiina gubtay waan idin la qaybsanaa runtii masiibada meesha ka dhacday dabkaasi duuyadiina siduu u baabiyay inta waxaan raacinayaa in aad Ilaahay ku samirtaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala isku xidhaan إلهي سبحانه وتعالى قعماد هوس لغتان إلهي مركي هربا يدسيي إمي كانتو كبادن وايدسيين دونا وعن شاء الله إنان حنبريا يو عيدا كدب دمسكا تليو هودا هقان كودا يرد ما انتو تبرنتي هوشا وناكسن اي كاقبتين برتا عيدا مادا كالي كسو قرمدي مغالي دا تكتيغا يغانا وان حنبريا يا يمامو كي مدحدا اسمامو كديغان كا سومالي دا ويمهاسيه يغنا waxaan ku gabagabeynayaa uun sida ugu dhaqsiyaha badan Paris ballaaran oo kuwii hore ka miisan culus in magaalada la geliyo sababaha dabka keenay goobaha kale garacsi ee uu leenahay ee Soomaaliland ku yaala waxaan kula dardaarmayaa in feejignaan weyn ay galaan in ciidamada nabadgelyada ee bliisku jananka ciidanku ciidan khaasa goobaha suuqada waaweyn ee magaalooyin kale Hargeysa ku yaala loo diyaariyo in feejignaan weyn la galo saas aan u barano Farsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa taa wadayaal qodobkaas wuxuu gunaanida gabagabaha wararkii caalamka ee telefishinka SBC warkuna wuxuu idin ka imanayaa xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodinayaa aniga warsame Lacdheer warkan warka xiga inta isugu aan doono warsame Lacdheer ee barbaarta SBC oo dhamaantii idin ka tagaya salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh